maanta gelinkii dambe amiinta markii ahayd labadii duhurnimo waxa uu dabka kacay xaafadda Kaylaa Herer gaar ahaan agagaarka hotel galool ee magaalada Jigjiga. Xilliga uu dabku bilowday sida ay noo xaqiijiyeen dad goob joogayaal ah ayaa waxaa sababay dabkani inuu sababay dabkani ama uu ka bilowday layd. Taasi waxa ay galaafatay in meherado fara badan oo goobtan ka ag dhowaa ay isku basbeeleen kadib markii iyaguna gurmadkii damdamiska maamulka magaalada Jigjiga oo u socday goobta uu dabku ka kacay sidii ay u damin lahaayeen isla markaana agagaarka goobta gubatay ayaa waxa ay ku galeen shil. Waxaa sababay shilkan damdamiska kadib markii uu soo horgalay mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha nooca loo yaqaano bajajta oo ay la socdeen dad shacab ah, waxa uuna door biday darawalkii waday gaadhiga gurmadka inuu waddada ka baxo. Dabkani ayaa waxa uu holcayay muddo ku dhowaad 30 daqiiqo. Waxaan ahay Mustafa Deeq, wararka laanta afka Soomaaliga ZBA magaalada Jigjiga.